marar badan waxaa idhahdaa su-aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaada iyo shaqada sheekh dee shaqadii maxaan sameeyaa salaadiiba caynkan salaadiiba cayn waayo shaqada xaggeena muhiba laakiin tan kala agteenna ah taqiilka loo raaday shaqada qiil u raadin maysid iyada shaqada waa shaqo waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay waa salaada iyo saa loo tukanayay ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa itaa'i zakaa waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar maalin bay ka cabsanayaan dad shaqada in laga eriyo dhaqaala daraad ka yara cabsanaysaa laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhihu iyo wuxuba gelgelmaan cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number 1 ah cibaadadooda iyo kooga kan markaa waxaan leenahay kow ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab kitaabka kuwii qabsanayay waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii nebi maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulullaahi muxamed iyo qur-aankii koowaadee nebiga kusoo degay siduu u tawjiihiyey xaguu u diray waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysanaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi alictizaaz biddiin yacni ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo waxaad wax ku raadisaa maxay dee waxa qiimaha badan le inu xaggaaga soo maro shay taafiha ma iibsatid waxaan qiimo ku joogeen ama waxa kan ma rabtid nolosha ma diinkaa qiimo badan oo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale ilaahay wuxuuna baraya inaynu diinteenna muctasiin kuwa ku faanoo xejista maaha kuwa xejiyo qura xejinta waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ilaali laakiin haddaynu salaadii qabanno waa salaada iska tuko laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su-aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wada kursigaba iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su-aaluhu badan yihiin laakiin alictizaazu bidiin uu ka gedisan yihi diinta hadda inaad muctas ku tahay saa daraaddeed baa ilahay wuxuu leeyahy walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun war cize iyo sharaf waxa le baa ilaahay leeyahy alla iyo rasuulkiisa iyo inta raacday munaafiqu se ma fahamsana taasi maxay keensanaysaa saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid a xarbi alqaadasiya ciraaq meeshan la yidhaahday ku taallaa ciraaq waxaa inteeda badan haystay bersia dowladdii iiraan baa ka talin jirtay dee caasimadoodii madaa'in waa baqdaad dhinaceedaba kama foga maadaama ay ka talin jireen markii muslimiinta iyo nimankaas iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid a dagaalka qaadisiya 200 kun oo gaala iyo 30 kun oo saxaababa is hortaagan iyo intii la socotaya saxaabada waxaa hogaaminaya 10 mubashiriin ka mid ah Sacd ibn Abi Waqqas baa ciidanka wata qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhaahdo jananadoodii waaweynaa laga dambeeyay ka mid ah markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakarayaan inuu ogaado wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal u dhex maro nin baa loo diray uu soo celiyay mid kale bal ii soo dir waa loo diray 3 nin baa kolba mid u tagay 3 saxaabi ayaa kolba mid u tagay مثلا mid ka midun haddaynu soo qaadno Ribci ibn Aamir baa ka mid ah ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaale doon hadday tahay inaan dhaqaale bixiyo marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay dabeetana red carpetska ayaa la waday dhulaadu ballaadhan ninkan muslimiinta ka socda fars yaroo gaaban buu wataa waan intaasoo bilood dagaal ku soo jiray dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha
Rabiic ibn Amir oo faras yaro gaaban wata soo baxay dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyay faraskiisii kama degine waxay culimada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka mid uu faraska ku xidhay dabeetana uu ka soo dhaadhaco uu xag u soo dhaco waxay yidhaahdeen boqorka saan looguma tago hubka dhig boqorka adoo hubsita looma tago wuxuu ku yidhi boqorku isagaa ii yeedhay anigu umaan rabine haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa haddaydan rabinna waa iska noqonaya boqorkii waa loo sheego waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinkaa ii yeedhay ama maca hubkaygaan gelaya ama waa iska noqonaya soo daaya buu ku yidhi maca hubkiisa soo daaya isagoo wixiisii situu soo galay su-aal baa la weydiiyey markaa maa jaa bikum war maxaa idin keenay ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo maxaa idin keenay saxaari uga timaadee wuxuu ugu jawaabay الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده ومن ضيق الدنيا إلى سعتها ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام إلهي بأن سوابحيي إن نكسر ردتك عدي ودونه الضومة هيس الضون سنة يانو إلهي الضومة ورقنه وحنوسع عن أبو لين البنادم كحرينه مخلوق خلينا والضون سنة إلهي يقول إن يدتك الضومة ونقضان ودتك حرية هلان بانو سعنا أبو لي عبادة إلهي قاركو نقط وحنو كلاو سعنا أبو لي إنا ندتك دوني دا عريري قادة كسار رب اللي عيدا وصاره هذا وان كان كاربتية دا عص لكتايا عرشي قوين كفر ديا أيو حكولة يا عريري كان كاساريا عريري هو قلبي كان دونكو قيمة وما فرديا وين كاربتية دنيا وحن كانوا كفر ديا وين قيمة وما سمينش waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxa istaa kala fiican marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye cidhiidhigana adduun baan kaa bixinayaa waxaan kuu saarayaa maxay ballaca adduunkan ku geynayaa buu leeyahay waxaan kaloo socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno islaamka cadaaladiisa ku saaro yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan ninka xoolo badan oo ka birbirka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay inuu muctaz bidiin yahay diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin inuu rumaysan yahay taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado ilaahay wuxuu ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin war ha liidanina baa la yidhi ha murugoonina idinka koreeya haddii iimaanu jiro dad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay adaa koreeya qisa labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer maka ahaa ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbayay say u muuqdeena markii bayt almaqdis muslimiintu ay furteen bayt almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharatu almubashiriina hogaaminayay عبيدة بن الجراح يا عيد مدوتي دبتنا قولدي مسيحيين تمشي جوكتي waxay yiraahdeen sharti ah furaha sulx baan galayna saasaanu kula heshiinayna laakiin furaha wuxun baan u dhiibaynaa amirul mu'miniin kiinu haymaado isagaanu fura ku wareejinaynaa sidii buu ku soo baxay Abu Ubayda Umar buu la hadlay wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen dee haddaad noo iman karaysa kaalay cumar wuu soo baxay wuxuu rabaa firihii bayt almaqdes inuu la wareego meeshana isaga furaha loo dhiibo mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho wuu soo socday markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidh iyo roob helay oo dhooba midhana dabeetana daabadii uu fuushanaa intuu cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay neefkiisiina soo hogaamiyay dhoobadiina iska soo dhex socday Abu Ubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo Abu Ubayda wuxuu yidhi Umarow ما جعلن ما يصرني أن أهل البلد استشرفوك حديثك حاكم ورينيو magaalada dadkeedii madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydanay cagaar dhoobada kule in lagu arko maan jecli buu leeyahay Umar eraygii wuu dhibsaday
adiga cidan awah low yaqul hada gayruk buu yidhi abaa cubayda waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhahdo abaa cubayda adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay marka waa ka xumay buu leeyahy low gayruka qaalaha mid aan adiga ahayn ma warkaas ka soo baxa buu leeyahy dabeetana cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii abaa cubaydaba waa ogiyey laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmuuminiinku u muuqdo amiirulmuuminiin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado laakiin cumar wuxuu ku leeyahay waxaanu ahayn inaa kunaa adalla qowmin dad aada u dullaysan baanu ahayn ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyay markaanu carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay laakiin ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meel aan diintayada ahayn ilaahay waa na dullaynaya ilaahay diin buu nagu sharfaye waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto ilaahay isagoo nebi maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya waxaa la yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun ilaahay wuxuu yidhi xejiso fastamsik biladii uuxiya ilayk wixii lagu soo waxyooday xejiso waayo jid saxa baad ku sugantahay baa ilaahay leeyahy jid quman baad ku taagantay wainahu ladikrun laka waliqowmik qur-aankaas iyo waxyiga iyo diintaa laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa ilaahay leeyahy ilaahayna wuu idin weydiin doonaa marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay wax liita man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica aladiina yatakhiduuna alkafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica marka waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen inaynu kaga baxno wixii saxaabadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga baxday inaynu muctaz ku ahaano dad ku faanaya waan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano wixii inala kulmo markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha nolosha oo dhan baa iska fududaanayso gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya system dhan oo dhisan oo waxaan kasoo horjeedaynuu nimi laabud min tadxiya waa laabud in culays kaa hor imanayo challenges ay jiraan oo dhib ay jirto laakiin waa maxay taxadiyaadka in geesinimo iyo sabir lagala hortago geesinimadu goob dagaalo qura maahee geesinimada adabiga ah baa ka roon kalimatulxaq inaad markasta ku dhawaaqi karto waxaaga inaad muujisan karto inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto ولذلك بقى إلهي غير بنو إسرائيل كي هقاقي وحولي وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون وركوا إيمانك لقاها لي وبا إلهي صبرا والله الصبر نكتبال لي مشاكل كو بدن دونايو وبني آدم وحنك الله إذن كهر إيمانا ياي إذن كصبر بدن نبا إلهي لي ورابطوا في ثغوركم قوابها أدكو جرتان إنه فيسيدين نحجسته إلهينا كعب صدى وقوليسان دون تنبا إلهي لي سبحانه وتعالى انت كدب حينو باهنا هاي نوع من الحكمة نوع من الحنكة نوع من اللباقة نوع من الرفق يدوم مبادئ كو حجسان إنه هدنا انت اينو si fudud wax u wadi karna inaynu wadno marka qofka la yiraahdo diintaada xijisa dadka barba u fahmo cunfi iyo dagaal iyo qalafsani iyo insida maqiiq meel kasta kala hortag sidaasna ma sax maaha waxaagay hayso xijiso laakiin de martaatay usluubna
ونولو يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. عائشة ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekhayn ku warinayaan walaa nabiga u timi iyagoo de ku jeesteesayo caayaya markaasaa waxay ku yidhahdeen assalaamu calaykum. assalaamu laamkaa laga boodaya laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato waa habaar. assalaamu calaykumna waa rabbi ha ku xifdiyo nabadgelyo wanaag korkaaga ahaado. assalaamu calaykumna waa mawd iyo geeriyo balaayo korkaaga ahaato. dabeetana caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi bal wacalaykum assaamnu wallacma, idinka cadhada alle iyo geeridiis iyo nacdashiigu korkiina idinka ha ahaata bay tidhi. nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlaya wixii ay yidhaahdeen caaishana maqlaya waxay tidhi ayuu caaisha haddana tala siinaya wuxuu leeyaha caaisha ina allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli. caashaay ilaahay waa rafiiq waa ku si dabacsan dadka u dhimriya yuxibu rifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa alla jeceliyay subxaana wa tacaala. caaisha waxay mooday nabigu inaanu maqlin malaa dhimirtani waa warkii baanu maqlina awalam tasmac ma qaal waxay ku hadlayeen miyaad maqal ilaahay rasuulkiisiiyo qad qultu wacalaykum buu nabigu yidhi waa maqlay yani wacalaykum baana dhow soo gaabi. waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda imaamu muslim waxay tilmaamaysaa in allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. riwaayad kale oo imaam muslim warinayaan rajaynaya iyaduna waxay sheegaysaa calayka biاlrifqi وإياك والعنف والفحش إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeena iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeena dhammaantooda aan xejisano. taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa maxaan ka tegaynaa. waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa waynu baaba-aynaa dawabaan mise indimaaj. halkan markaad joogtaan erayaa laydiin sharxa la yidhahdo maxay assimilation iyo integration. dadka barh bay yidhahdaan giitobay galaan qaarna way assimilate gareeyaan qaarna way u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay integration. giitoog waa intaad meel isku qafilso xero yareeda wax walba may tidhaahdo taa dee adigunbay kaa suurtagaltae yararkaaga iyo islaamaaga waxaaga kan kama suurtagalaha. haddaad dee meel isku qafili karaysana kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho waanad xaggan usoo bixin. ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku waxaa soo hadhay waxay iyaguna inugu wacdiyaan inanaan u baahanay inaynu fahamno la yidhahda integration. meel walba waxaa la leeyahy integration. politicianskii iyo nimanka siyaasiyiintii bulsho kastoo homogeneousy way ka fududay bulshada kala gedisan. tacadudku iyo noociyaadka kala gedisani waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan laakiin siyaasiga uma fiicna. siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan u jeedo dee dhan qura wada kaxeeyo laakiin dad geesale waa ku yara dhib badan tahay. marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan saasuu u badan yihin.